كسودو استوديا يا حفيز كي اسمع لس برنامج وهيك صاحبيال وعن مركله رنتي فرحات اي ايت هاي مانتا فيديوان وحو كدوان ياهي فيديواشي كاله فرحات غار اي ايت هاي ولو انا او ديار سنة انان فيديو دو سببتو دقيقة كهر او ان كبحي ديان تحفيز كان استوديا اسكو جراه دو جدا اسماعيلس بروغرام سنة كان عصب لابدكون اي كوي لباتنكا waxa uu sameeyay studio ee soo kala xafiis la maestran oo runtii aan u talgalay inaan ku amqaadno safarkeena dheera ee runtii soo socday waxaan halkaan rabaa inaan ogaan mahadceliyo Alle subhanahu wa ta'ala oo runtii inoo fudeyay in aan xafiiskan qurux badan aan diyaarino waa laga yaabaa inuu agtaada qurux badan ka ahayn laakiin xaqiiqda markii la fiiriyo runtii wuxuu la yahay tilaabo inaan qaadnay alxamdulillah la yaa mahad iskala inta kadibna waxaan rabaa halkaan ugu mahadceliyo dhammaan asxaabtii ku dhiirigelin jirtay mar walbana fiyaasha shirgelin jirtay la wadaagi jirtay asxaabta sidoo kale waxaan rabaa halkaan ka xuso saaxiib qaas ah ama saaxiib qaas ah oo runtii diyaarinta xafiiskan iyo habeentiisaba gacan weyn ka geystay waa la yaano daawada fiidigan engineer Axmed Shire Samatar oo runtii gacan weyn ka qaatay diyaarinta studiyahan iyo xafiiskan inagu wada jirna runtii wuxuu ahay shakhsiga kaliya ee runtii habeen iyo maalin u soo jeeday aniga asigaba inaan diyaarino xafiiskan quruxda badan studiyahan diyaarsan sida u jeedin sida hore way ka duwan tahay markii hore waxaad taqaaneen arki jirteen studio ka duwan studiyashii hore waxa taas ka sii daran waxa habsanahay sababtu waxay tahay hawl badan ayaan haynay waan jeclaanahay inaan soo bandhigo wajigiisa walow uu asiga iga diiday laakiin halkaan uma hadlinayaa boqolkiiba boqol waxaan leeyahay saaxiib aad uma san tahay runtii waxa tahay shakhsi kaliya ee runtii ugu caawiyay hawshan inay halkaan imaato runtii markii aad leedahay xafiis ama studio la diyaarinaya waa shaqo aad u dheer aniga waa fududeysanayay markii hore laakiin markaan shaqada bilaawnay ayaa waxaan ogaaday in taa ka duwan tahay halkaas sababtu waxay tahay alaabta xafiiska ama studio lagu qalabeynayo oo kala dheer it means meel kala duwan ayaa laga soo kala qaadayaa waa dareemi kartaa inagu aad mashquul macnaha nahaystay oo jiray adam ma sentii dhamaantiin waan ku faraxsanahay waxayna noqotaa beej cusub waxayna noqotaa guul cusub oo usoo hoyatay dhammaan asxaabta Ismaaciilis program dhamaantiin waa idin wada hambalyeynayaa waana rajaynayaa inaad isoo hambalyeyn doontaan iguna soo hambalyeyn doontaan guusha aan gaarnay maadaama aan furnay studio iyo xafiis dhammaystiran runtii studio iyo xafiiska ma dhihi kara boqolkiiba boqol waa dhammaystiran yahay laakiin maalin ka dambeysa waxaan isku dayi doonaa inaan isbeddel ku sameeyo waxyaabo cusubna aan kusoo kordhiyo
سوى كلو حرجينا يا إن ما الله صوص عودنا عن قلبيه إن حافز كله أما استوديو كله وحيابها عن كو آخر صدق أنا دور بوين إنه كاس أني وبرفت يا دورة كنا أصحاب تسمع لس بروجرام يا أني يا ولد الحد دونه هل كان وماش أني كريس وتبي دونه في دواش السيد الصح ده ورجينا يا إن وحي سعد أنا قبل لا وإن قدرنا في دواش إن كو كلير كان دوين كوي هلا وحربا مركلة إن هل كان قوم حليه صاحبي وقالي أحمد شير سمتر ورنتي كقب قاتل هبين تحفيز كا أدو دي بيا سمركي لقاها الله إن لصوب بندي إن مجلس بس الشيء لكن وان جعل اسمع مكان كحسو إيه دمان قفول بوجع القوش يدا وفرحاد معاني كلا فرحاد له هدبه أنكو يدي محاد يوهم بلاي نيسان.